haweeneydan wax walba waxay ku qabataa afkeeda. Waa arrin adag inaad shay walba u adeegsato afka, balse waxay la hirdamaysaa caqabadaha kala duwan ee nolosha. Gabadhan oo lagu magacaabo Agate waa 34 jir yaab galisay bulshada ay la nooshahay. Haweeneydan oo dhalatay sanadkii 1987 ayaa dhalatay iyadoo qaybo ka mid a jirkeedu aanu shaqaynayn sida gacmaha iyo lugaha, balse may noqon mid joojisa waxqabadka maalinlaha. Waxay la nooshahay hooyadeed iyo afar caruur oo ay walaalayihiin, kuwaas oo ka caawiya waxyaabaha ku adag inay keligeed fuliso. Maadaama ay naafo ka tahay qaybo ka mid a jirkeeda, waxyaabaha soo jiitay indhaha caalamka ee ay la yaabeen ayaa waxaa ka mid a in gabadhani ay afkeeda u isticmaasho qorista casharada, cunista quutal daruuriga, iyo wicitaanka taleefanka iyadoo batanada taleefanka ku garaacaysa carabkeeda si ay ula hadasho qofka ay doonayso. Sidoo kale dibnaha iyo carabka waxay u adeegsataa inay ku samayso cawska lagu dhiso aqalka, gaar ahaanka ay soomaalidu u taqaano aqal soomaaliga, iyadoon cidi ka caawinayn. Gabadhan ayaa marka ay u baahato inay socoto waxay adeegsataa caloosha amba safka iyadoo xamaaranaysa, balse masaafooyinka dhaadheer ma awoodo inay xamaarato ee waxa qaada xubno ka mid a qoyskeeda. Dhanka kale, qoyskeeda ayaa marar badan waxay geeyeen cisbitaal si caafimaadkeeda wax looga qabto, balse dhakhaatiirta ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in wax laga qabto xaaladeeda caafimaad. Haweeneydan ayaa maray warbaahintu la kulantay waxa ay u sheegtay inaanay ka murugoonayn laxaadla'aanta ee ay la daalaa dhici karto nolosha, maadaama ay qoyskaygu ay garab taagan yihiin waan noolaan karaa. Sidaasi waxa tiri haweeneydan. Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo. Ma xamiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet, iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees. Nasiib wanaagsan. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1,500.